السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيارتي إذا فيسبوك آد باندين سلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما لا يمغل يا وحن رجينا يا إن لا يمغل يا موليد حسن أيه أتكوا سيدي وحن لا مغل يا عبد الله حلواء سويسرلاند ما لا مغل يا بشرة داود شردون السلام عليكم نمع دقن عدك واسي دي مالا يمقل ايا انسان نوغو بلا برامشكي موليد عدك مالا مقل ايا يسوي هاي موليد عبد الله حالوا عدك واسي دي ما يمقل ايسا قوليد سيد عبد المالك وحن جعلان لا إن هذه سو قرتان إن عدك لا يمغلي إن كله أوكي علي محمد هابا تري أحمد طاهر يوسف قوليد ما يمغلي ساعة عدك سيدي مقال كاكاور رمى مقال كاكاور رمى أذي روان كو سلامي أوكي سعنوك أوكي بشرة آدي آد عبد الله حلوه ها باتري نمعد دقن ايه ها والله مقلا اوكي اوكي عبد الله بعد ما حليمه اوكي بشرة اون لف ملا مقلا علي محمد سيد عبد المالك سفي عن بالغو مقلا بعد وجه دمية فيصل فريد مقال كواسي دي مقالك عبد الله حلوى اوكي اوكي وان ان يرباني يان سوغينا اخيارتك كالي هدي عدك عادي لو مقلو الى ادوغو شان دقيقة ان سوغينا هدي الى هاي رادو وحن رجينا يا انو عدك ومقلك في عين يهي مقلا اوكي وقع واحد مودع عاوة إن الكاميرا دو ير علوستها إن ير عدك هدي عادي لو مقلو واسكا بلابرنا إن شاء الله تعالى أوكي وحالا صوت قرية إن سفي عن وحال لو مقلو أوكي عبد الرحمن علي حاشي ما شاء الله
بسم الله الرحمن الرحيم وان اسكب بلابانينا ان شاء الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم الهي دمجي النهارده الهينا انت امه المسلمين تقدمت الله ونحرسته انت نفا كنا ولا هنا الهي قميستها مدوها النجاح حريه اخرنا الهي نارتها النجاح حريه قد يدني سو مالي قلبيد انتي وشهيدة يا انت وحدنا كوي وشهيدنا الله كاقبل كوي وحدنا الله كسو دايو ومدى سو مالي ان الهي مدنما ايو قلب فران الله يسكو علو شو دا يسكو فراء موافقة الله سيو ادو قودنا الله جبيو وحن جعلا مركا عاوة انان اذن لو داقو افر الرموت مركا اوغو هو الرئيسة وحانو هم ليانا يايون كفر احسانا هاي in halyeygii weynaaye ama manteelaha geeska afrika mujaahidka weyn cabdikariin sheekh muuse qalbi dhagax inuu ilaahay gacanta cadowga ka soo daayay maantana uu xor yahay wa alxamdu lilah waxaan leeyahay cabdikariin u hambalyo hambalyo in shaa allahu tacaala calanka soomaali galbeed ama ogaadeynayaan adiga ayaa tagi doonyadoo xora allaha ku dhowro allaha ku xafido taas waa hambalyada koowaad oon aad iyo aada ugu faraxsanahay aniguna aan ballan ku qaaday inaan facebook kasta online oon soo galay inaan cabdikariin aan ku xuso aniga oo ka jawaabaya kuwii yidhi waa layska iloobi doona arrimahan oo kale marka cabdikariin noolow noolow allaha ku dhowro insha allahu gobonimada soomaali galbeed ama ogaadeynayaana allaha kugu simo adigaana ka talin doona insha allahu tacaala hambalyada labaadi waxa weeyaan shirweynihii jabhada wadanida xoreynta ogaadeenaya uga qabsoomay dalka eritrea oo si guula kusoo dhammaaday marka xubin kasta iyo naftihuro kasta iyo mas-uul kasta oo ka qayb galay iyo cid kasta oo halgankan u nasab sheegata waxaan leeyahay hambalya si guula ayuu kusoo dhammaaday oo qurux badan guushaasina waxaa keenay adkaysigii iyo sidii aad ugu soo wada gargarwadeen intii timida iyo intii kale ka maqnayda usoo ducaynaysayba taasina waa hambalyada labaad een u hambalyaynayo shirweynihii saddexaad ee jabhada o n l f uga qabsoomay dalka eritrea oo si guula oo qurux badan soo dhammaaday hambalyada saddexaadi waxa weeyaan uun bogaadinayo heshiiska dowladda eritrea iyo dowladda ethoobiya ku dhex maray magaalada casmara ee maantana lagu soo gebagabeeyey magaalada addis ababa labadaas waddan oo colaad xuni ay ka dhexaysay colaadoosoo laba system ka dhexeeya laakiin la shucuubta aanan ka dhexaynin weliba system gardaran iyo system laga gardaraa marka sida awgeed iyaduna nabadaasina waan u hambalyaynaynaa oon leenahay insha allahu labadaa shucuub si nabada iyo si walaaltinimadii deriskii inay ku noolaadaan marka waa heshiis aan soo dhaweynayno marka taa aan ka gudbo qodobka aadka igu kalifay maanta runtii inaan arrintani aan ka hadlo waxa weeyaan dagaalada doqonnimada leh ee dad oromo sheeganaya ama dad ummadda oromada ka tirsani ay kula kacayaan dadka soomaaliyeed ee ay ku xasuuqayeen mooyaale ma-ayso jinicsan iyo tuli guuleed baabili maxaan ku dhadaaya harar oo maanta ahayd xataa hirna in ay dad basaarna ay kala dhaadhaceen waxaase la yaabkani waxa weeyaan in maamulka oromiya iyo dowladda dhexe federaalka etoobiyaba ayna ka jawaabin ama ayna cambaaraynin ama ayna tallaabo ka qaadin arrimaha lagula kacayaka shacabka soomaaliyeed ee dhulka dhulkoodii deganaa ee lagu soo duulay ee aqaladoodii laga barakicinayo ee sida xaqdarada ah lagu laynayo taasi waa arrin aan cambaaraynayno waa arrin aan ka soo horjeedno waa arrin aan diidanahay umana dul qaadanayno ra-iisul wasaaraha etoobiya ee cusub doctor abiy axmed inuu wadanada jaarkaa uu tago inuu maxaabiis etoobiyaana ka soo daayo inuu kuwo kale sii daayo inuu dhulkaasoo dhan soo maro uu nabad soo xidho laakiin tii gudihiisa iyo dalka gudihiisa inuu eegi waayo waa wax laga xumaado marka waxaan ugu baaqayaa ra-iisul wasaaraha etoobiyana inuu hoos u eego inuu hoos u eego dalka uu ra-iisul wasaaraha ka yahay inuu weliba qowmiyadda uu ka soo jeedo ee shalay toole dulmidiidka ahayd ee shalay toole gardaradiidka ahayd wixii ay ka cabanaysay wixii ay ka dagaalamaysay inay dadka shacabka ah masaakiinta ay soomaaliyeed ay kula kacdo wax loo dul qaadan karaya maa
arintaasi waa arin shirqool ah oo lagu duminayo ama lagu baabi'inayo ama wax lagu yeelayo maamulkiisa, waxaana ka dambeeya dadyowgii ku soo naaxay 72 sannadood inay qowmiyadaha dulman ee Itoobiya ay isku diraan oo idhiigooda ka baci mushtareeyeen. Marka sidaa awgeed, waxaan ka filaynaa oon ka rajaynaynaa madaxweynaha gobolka Oromiya Lama iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmedba in ay si degdega tallaabo dhaqso leh ay ka qaadaan dadka maxaan ku raadayay dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ku laynaya magaalooyinka Mooyaale ilaa Harar ilaa Baabili ilaa Tuli Guuleed ilaa Jimicsan ilaa Hirna dhulkaasoo dhan. Wax loo dulqaadan karaya maaha, wax la aqbali kara maaha. Midda kale, qowmiyadda Oromada aan walaalaha nahay, shalayna waan ugu baaqaynay, maantana waan ugu baaqaynaa, wixii idin addoonsanaya, wixii aad idin dilaya, wixii idin barakicinaya, wixii idin cadaadinaya Soomaali ma ahayn. Wax Soomaali ma ahayn. Maanta inaad Soomaali ka aarsataan haddii aad fursad hesheen, wax loo dulqaadan karaya maaha, xaqna maaha. Dhinaca kale, miyaanad ogeyn Jabuuti ka soo bilow Hargeysa, Garoowe, Gaalkacyo, Beledweyne, Muqdisho, Kismaayo, dhulkaasoo dhanba inaad meel walba aad daadsiin oo joogtaan. Miyaanad ka baqaynin shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta ahayd ku laynaysaan Mooyaale iyo dhulkaasoo dhan inay kuwaasina dhashay Soomaali yihiin. Miyaanad ka baqaynin in ay Soomaali aynay maxaan ku radahay ay idinka aarsato dadkiina dhulkaa kala daadsan oo dhanba iyagana tallaabo laga qaado. Waxaan idin leenahay walaalahayow, annagu ma aha kuwii idin addoonsanaya. Marka annaga inaad mijadii nagula soo jeesataan ay ahayd inaad meeshii idin addoonsanaysay idin dullaysatay intaasoo sannadoodba aad addoommada u ahaydeen annaga inaad nagula socdaan waa gardarro. Midda kale, geed aad laamihiisa saarantihiin baad gunta ka goynaysaan. Geed aad laamihiisa saarantihiin baad gunta ku jaraysaan. Awa, wixii aad sheegaysaan dulmiga aad ka cabanaysaan ma inaad dad kala dulmidaan bay ahayd, ma inaad dad kale aad cadaadisaan bay ahayd, ma inaad dad kale xasuuqdaan bay ahayd. Waa wax laga xumaado weeye. Marka cuqalada iyo cuqaasha iyo ogaashada iyo waxgaradka qowmiyadda Oromada, waxaan leeyahay arintaasi waa inaad meel ka soo jeesataan, waa inaad cambaaraysaan, waa inaad joojisaan, waa inaad dadkiinana aad ugu baaqdaan in ay dadkaas ay dhowraan ilaaliyaan. Magaca dowladnimo laguma layn karo dadna. Ku cibrad qaata tikreeba 72 sannadood buu ku amar ku taaglaynayo. Waxaa dumiyey quwad ma aha, waxaa dumiyey waa cadaalad darradii, waa dulmigii, waa dhiigdaadintii, waa xadgudubyadii iyo xasuuqii ay shucuubta dulman ay ku sameynayeen. Weelkii cadaaladda, weelkii gardan buuxsamay, cadaaladii baa marka kicisay oo dareerisay. Haddii aad idinkuna isku daydaan wixii aad ka dagaalamaysaan inaad rag kale ku samaysaan, idinkana halkii kuwa lala maray baa laydinla maray. Marka sida awgeed, yaana anagu isku soo jeesanin. Haddii la idin dulmiyo annaga ma ahayn Soomaali xorriyadda aan ka doonina, laakiin kuwii idin addoonsanaya ka doona. Marka sida awgeed, haddaad maanta fursad hesheen dadyowga dulman ee dhulkooda degan inaad barakicisaan, inaad dhulkooda boobtaan, inaad aqaladooda boobtaan, inaad suuqa ku laysaan idinkoo magac dowladood iyo shaari dowladood xidhan, wax la idinka siisanaya maa. Haddii aan Soomaali nahay, waxaan naqaanaba dagaal baa jira, hanagu qasbin, hanagu kalifina, waxaana diyaar u ahayn. Marka sida awgeed, dowladda maamulka Oromiya iyo dowladda dhexaba waxaan ka codsanaynaa inay arrimahani si degdega usoo farageliyaan dadkaas shacabka ah ee Soomaaliyeed ee la dulminayo, ee la xasuuqayo, ee la dilayo dhiiggooda sida fudud lagu daadinayo. Wax loo dulqaadan karaya maaha. Aad baan u cambaaraynaynaa, waxaana ka xunnahay inuu maamulkii Oromiya uu ka aamusay, ilaa iminkana uu ka aamusan yahay. Waxaan ka xunnahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya inuu xuduudda iyo wadada kale u dhoodhoofayo oo nabad soo xidhayo, laakiin tii gudihiisa inuusan hoos u eegay, inuusan wax ka qabanin. Ra-iisul wasaaraha, waxaan ku leenahay waxa ka dambeeya dhici karta kuwa doonaya inay maamulkaaga fashiliyaan. Hoos u eeg. Sida awgeed, magaca Oromiya in dad shacaba lagu laayo masaakiina, ama magaca dowladeed oo maamulka Oromiya ha noqoto, ama shacabka Oromiyaba in ay dad masaakiino Soomaaliyeed ay xasuuqaan, waxa weeyaan waxaan marna la aqbalin karin weeye. Arrintaas waxaan rajaynaynaa in jawaab degdega aad ka bixisid haddii aad tihiin maamulka Oromiya iyo haddii aad tahay ra-iisul wasaarihii dalkaba. Shacabka Soomaaliyeedan waxaan leenahay, annagu Soomaali baan nahay, isku daya in aad dulqaadataan, laakiin isdifaaca gacmaha horsanina. Dhulkiina iyo ciidiina iyo dadkiinaba difaaca.
taasi waxa weeyaan midaan qarsanayna maaha, annagu cidba duulaa kubani, deris wanaag baan doonaynaa, walaaltinimaan doonaynaa. Oroma shalay tolo dulmigii TPLF iyo dhigiyo cabka ay wadeen dhinac baan uga soo wada jeednay, laakiin ma moodeen inay nagu soo noqonayaan annaga, ma moodeen inay annaga xoriyad naga doonayaan, ma moodeynin inay annaga nagu soo jeesanayaan. Waa ayaan darro kale oo dhacday, laakiin ma yeelayno, mana abayno, gacmahana ma horsanayno in inta ciidayada iyo dadkayaga sidaa loo xasuuqayo. Marka baaqayga ugu dambeeya waxa weeyaan maamulka Oromiya, waxgaradka Oromiya, culummada, cuqaasha, baadiriyada iyo ogaasyada Oromiyaba inay arrintani si dhaqsale ay uga jawaabaan, oo dulmigaas iyo barakicintaas iyo xasuuqaas iyo dhiigdaadintaas dadka Soomaaliyeed loogu geysanayo dhulkaa kala duwan, iyaga oo maanta u arkaya inay fursad haystaan, tallaabo waa inay ka qaadaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana waad ku maasantahay inaad Eritrea tagtid, waad ku maasantahay inaad nabad soo xidhid, laakiin ta gudaha kaaga baahan, ta gudaha kaaga baahan. Siyaasadda dibadda waa sax, laakiin hoostaada eeg. Hadduu aqalka hoose wax dabka ku holcayo, dibadda iyo warwareega dibadda kuma bixinayso. Marka sida awgeed waa kuwa maamulkaagana fashilinaya, meelo kale ka socda, iyo kuwa jahma garataa oo waxba fahmaynin, oo fursadda maanta ay heleen moodaya in ay rabaan inay dad kale ay ku addoonsadaan. Kama siisanayno, kama yeelayno. Taasina waa dagaalada ay maxaan ku raadaayay hadday maamul Oromo iyo liyo booliiskooda iyo tadaaqigu ay tahay, iyo haddii ay tahayba kuwa kale oo jahmagarataaba dadka Soomaaliyeed ee mooyaale ilaa Baabili ilaa Tulli Guuleed ilaa Harar ilaa Maayso ilaa Hirna lagu dulminayo. Ma aqbalayno maamulka Oromiya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiyaba. Haddii aad ummadoo dhan aad u tahay maxaan ku dhahay ra-iisul wasaare, haddii aad madax u tahay waa inay kuu sinmaan. Laakiin haddii aad leedahay indhaha ka jeedinaya inta dadka Soomaalida la xasuuqayo, ma aqbalayno, ma aqbalayno, adigana kaama siisanayno. Marka wax ku qaada wixii shalay ku soo maray, aawa dulmigii aad ka cabanaysay, ma inaad dadka ku dulmisa kursi iyo magac dowladeed bay ahayd, waa maya. Waxaan rajaynayaa inaad intaad ka caqli roon tahay oo sida ugu dhaqsaad badan aad ka jawaabi doontid dadkaas la dulminayana, aad u garsoori doontid kuwa wax dulminayana, aad tallaabo aad ka qaadi doontid ayaan rajaynaynaa. Taasina waxa weeyaan dagaalada Oromiya ama dadka Oromada sheeganayay ay ku laynayaan shacabka Soomaaliyeed ee aan dembiga lahayn ee lagu xasuuqayo, mana aqbalayno. Aad iyo aad baanan ugad xumnahay, una tacsideynaya meel kasta ay joogaan. Kuwa dhintana Allah u naxariisto, kuwa dhaawaca Allah caafiyo, laakiin ma aqbali doono. Soomaali baan nahay, marka daba gacan baa la iskula tagaya, laakiin inta halkaa gaadhin waxaan rajaynaynaa inuu caqligu shaqeeyo, inuu maskaxdu ay shaqeyso, inuu maanku iyo miyirku uu shaqeeyo, in waxaad shalay ka dagaalamayseen ood rag ka diideen inay rag kale aad ku daydaan waa duqoniimo. Marka isku noqdaan idin leeyahay. Arinta saddexaad waanan isdifaacaynaa, waa xaqiiq weeyaan. Ninna gacan uma horsanayno, ninna magan uma nihin, dalkayaga iyo dadkayaga waa difaacaynaa. Wax kasta nagu qaadataba waan difaacaynaa. Marka sida awgeed kama aqbalayno in mataqaanaayay dhulkayaga iyo dadkayaga layska xasuuqoon daawano. Soomaali baan nahay, Oromayna waxaan kuu sheegay inaad meel walba aad daadsan tahay. Marka nagu kalifeyna in aan dagaal guud aan idinku qaadno, oon ku baaqno, idinkuma baaqayno. Waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo. Maamulka Oromiya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiyaba waxaan ugu baaqanaa si dhaqso leh inay uga jawaabaan, oo ay dadkaasina la barakiciyana guryahooda ku soo celiyaan, tallaabo sharci inay ka qaadaan kuwii xasuuqaas iyo dhibaatada geystay. Arrinta saddexaad waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Cabdi Maxamuud Cumar iyo qiraashadii uu qirtay inuu shacabka Soomaali Galbeed ama ogaadeenay inuu xasuuqayay, inuu leynayay, inuu hantidooda dhacayay, inuu gabdhahooda kufsanayay, isaga oo sheeganaya madaxa qori laygaga hayo waa lay qasbayay, oo ninka sirdoo u sareeya Getajo baa i qasbayay. Waxa sabla Cabdiyo waxaa ku seegtay inaad gacantaada xadhigii lagu xidhiray kusitid, inaad qirata adu inaad dadka leynaysay, cid kaasiisanaysa ma jirto, waa lay qasbayay. Marka sida awgeed adigaaba isku cadeeyay, shacabka Soomaali Galbeedna uu ku xisaabin doonaa waqtigeedana maxkamad caadila, oo nin walba wixii uu geystay lagu abaalmarinayo ayaa lagu siin doona, ayaa la marin doonaa. Waxaa kaloo ayaan daraa ilaa iminka inaad wadid xadhiggii, inaad wadid dilkii,
waata ugu dambeysay ninka baarlamaanka laga soo dirtay cabdi dheere la yidhaahdo oo fikir nasiixa leh iyo tala walaaltinimo ku siiyey in aad xabsiga aad dhigtid, inaad jeel ogaadeen dad gaar aad ku reebatay, inaad kuwii kalena kulo magaalo aad u daad guraynaysid sidood weli aad u waxaysid. Soo adigala maaha lay cafiyo, soo adigala maaha wax ma oona laf magacooda ku xidhan ma jirto, soo adigala maaha isbeddel baa yimiday. Dee haddaad tiri shalay tole getaaji waa madaxa rasaasiga hayo dadka laalaha, dee berina waxaad odhan doontaa doctor abiya igu qasba inaan dadka aan xabsiyada aan kusii guro oo kolmeel aan u raro. Cabdiyow, waqtigaagii uu dhammaaday. Dadka intaa dulinimo ku filan shacabkii soomaaliyeed ee karaamada lahaa, dadkii qiimaha lahaa, dadkii taariikhda lahaa, dadkii birmageydada ahaa, taariikh madow waxaa ka daran waxaa dadka bartay, waxaad baday baa ka daran, waxaad baday baad ka daran. Imisaad ummad aad kala dishay, imisaad hooyo aad ilmihiigii seejisay, imisaad gabar sharaf lahayd oo qiimo lahayd aad qiimo tirtay, imisaa ogaas iyo sheekh la dhegaysto aad qiimo dishay oo wax kale aad ka soo saartay, ilaa aad gaadha xataa ogaasi cusub inaad magacowdid, suldaana cusub inaad magacowdid, gaadyo cusub inaad magacowdid. Waqti yar baa kuu hadhay, adigaana iminka isku cadeeyey inaad ummadda xasuuqayso adigoo sheeganaya waa lay qasbayay, kuma khaarijinayso, ninna kuma qasbaynin. Odayada masaakiinta, hooyooyinka da'da ayooyinka ama mucooyooyinka, magataaju baa garanayo kulaha kolba islaantaa soo diliyo kulba wiilka baabuurka ka toori sida ina cagjar oo kale. Waa maya, waa maya. Hadduu si amar si guud ku yidhaahdo gacan adag ku qaba maamulka waa la gartay, laakiin intaad ummad laynaysay, intaad ummad ceejinaysay, intaad gabadh aad faruxmaynaysay, intaad xabsi ogaadeen saad doonta aad ka yeelaysay, magataaju baa liisku soo siinayo dadka soomaalida yaqiin. Waa maya, adigaa ku darsanayay. Markii lagu yidhahdo gacan adag ku qaba waxaad u qaadanaysay dadka xasuuq inay tahay. Maxkamadda caalamigana waa lagula tagaya, adigii baana qirtay oo yidhi waa la ilaayay, waana la idilay, maxaan ku yidhahdaa inaan dilo iyo inaan dadka laayana amar baa laygu siinayaa tiri. Ilaa iminkana waad wadaa Itoobiya, isbedelada ka dhacay ee leedahay isbedel baa ka dhacay oo doctor abiya waa khadiir noo soo diray. Weli sidii baad wadaa adu, sidii baa dadka aad u bililiqaysanaysaa, sidii baa dadka u xidhaysaa, cid hadli karta ma jirto. Waxaasi ma soconayaan, ciyaartu way dhammaatay, la taliyaal xununa waad heshay. Sida duqa 80 jirta ee balaakhaatumada maxamed axmed saciid ciro iyo suldaan beebeenaadka cabdikariin qalinle waa wax laga xumaado weeye. Waa raba korneero soomaaliya bay soo rogeenba, adigana way kusii rogeen. Marka haye iyaguna maasaasa liiska kuusoo tabinaya kulaay kani dil iyo kani gowra. Marka maxkamadda cadliga la idin keeno adaa sheegi doona wixii kugu qasbay iyo ninka qoriga kugu hayay. Dee kolba ma ka jooga waqtigaa yaa ku amraya miya? Iminkana dawaan kaasu inaad tiraadid maxaan ku radaa doctor abiya igu qasba inaan dadkaas aan dilo iyo islan heblayo soo xidhi iyo cabdidheere soo xidhi iyo kani kale soo xidhi, waxaas oo dhan bal waan kaa sugaynaa. Waxaasi kuma khaarijinayaan. Waqtigii uu dhammaaday isbeddel baa socda. Haddii ay kaa dhabtay hadallada aad sheegaysid, aad leedahay qof oona laf xabsi ugu xidhan ma jiro, aad leedahay oona laf waa la cafiyay, ood leedahay dadku waxay doonaan bay sheegi karaan, ficil ha lagaa arko. Masaakiinta xabsiyada ku jirta ee kolba meel aad u rereysid, kolba meel aad ku adoonsanaysid, xoriyadoodiisi tirab way tira dhaafeen. Ilaa iminkaad kolba ku qasbaysa inaad kolba b b c-da beebeenta ah in ay been ku qirtaan ay been sheegaan, kolba idaacada inaad soo fadhiisisid, kolba weliba inay hadlaan oo sida aad doonaysid ay yidhaahdaan. Waxaasi ma soconaysa, in yar baa kuu hadhay, xaquna uu xaqii uu dilaacay, gabalkaagii uu dhacay. Kuwii waa adigii shalay tola unbaad lahayd oramayii amxaaradu dad jiraba maah, anigu tikreeg baan ahay oo wayaanaan ahay meeshay tagaa marmaraya. Iminkana waxaad bilowday tikreegu waa dad xun oo dad la aamini kara maah, way iga bixin oo waa qaymiin. Kolo marka saxanka shaqaynaya iyo cajalada markaa la daawan karaad soo bandhigaysa sooma, filimadaasoo dhanba waa lasoo daawaday, dadkani way bislaadeen, way garanayaan, wax walbana way fahmayaan. Dad aad khaldi kartid maaha cabdiyow, aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Marka sida awgeed dadkani way tashadeen, way sakaa xoreynayaan, xaqoogana way ridanayaan. Taasina waxaan leeyahay ninka la yidhahdo Cabdi Maxamuud Cumar, marka hadallada aad sheegaysid bal isku dayo inaad wax ka qabatid, ama aad waxaad sheegaysid aad ka dhabaysid oo dadka masaakiinta aad kulmeel xabsi aad ku bahdilaysid in aad wada sii daysid.
ta igu dambaysa waa kelmad dardaarana oo shacabka Soomaali galbeed meel uu joogaba ama ogaadeen iyo aan kula hadlayo uguna baaqayo. Waxaan leeyahay oon u hambalyaynayaa oo guusha shacabka Soomaalida Itoobiya ay gumaysato ama Soomaali galbeed ama ogaadeeniya ama isbeddelka weyn ee Itoobiya ku yimidayba waxaa qayb weyn ka ciyaaray naftood horayaasha Jooxo, naftood horayaasha ONLF oo dhaawacyo waaweyn soo gaasay marka dabkii ay ka sheegeen ay sababa ay ka qiiqday. Markii ururadii mucaaradka ayoo dhanba iyo qowmiyadihii kaloo dhanba ay wada basbaaseeyeen ayna tuseen in la adkaysan karo waxna la diidi karo, shidaalkii aan ugu wada shubnay iyay ururada kale iyo qowmiyadaha kaloo dhanba ay ku wada hawlgaleen. Marka hambalyaan leeyahay reer Jooxo hadday xubin tahay, hadday naftii hura tahay, hadday jaaliya tahay, hadday gabdha tahay, hadday odayaal tahay, reer Jooxo noolaada guuleysa, waad guuleysateen inta yar hadheer waan israacinayna. Waxaan kaloo ugu hambalyaynayaa kacdoonnada gudaha ka dhashay iyo dibaddaba, ha noqoto reer dulmidiid, reer dulmidiidow soo dhowaada guuleysta, rag jiraa tihiin, waad caddayseen waa tihiin, waxaad ka dhigantiina waad caddayseen. Waxaan u hambalyaynayaa ururka Siraaj oo caddaymo badan iyo dharkii ka dhigay gumaystaha madow iyo siduu dadka ula dhaqmayo iyo xasuuqiisa, ama ha noqoto kan u adeegaya jijiga jooga ama sirka guudba, interviewdoodii iyo wareysiyaashoodii ha noqoto, qoraalladoodii ha noqoto, waxaasoo dhan waxay keeneen in ay dhaawi kooxdiinada TPLF ay sii wada raaciyaan. Marka reer Siraaj hambalyaan idin leeyahay. Waxaa kaloon u hambalyaynayaa ururka SRDA ama Serda la yidhaahdo oo isaguna uu cadaro weyn runtii ka geystay gaar ahaan gobolka City. Marka reer SRDA waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan hambalyo laabta iyo qalbiga kasoo go'day oon marna ilooi karin, oon ku faanayo oon aad aan ugu faraxsanahay u hambalyaynayaa barbaarta gobolka City. Barbaarta gobolka City noolaada guuleysta, waxaad muujiseen waxa aad tihiin, waxa aad muujiseen dulmi diidnimadiinna, gumaysi diidnimadiinna, qoorsi diidnimadiinna, xaqdarada aad diideen. Marka barbaartay noolaada waan idinku faanaa, waan ku faraxsanahay weliba gobolkii aan ka soo jeeday in ay wacdarahaas ay muujiyaan, hadday gabdha tahay iyo hadday wiilal tahayba. Maantana waa kaasa tareenkii hadha gaala waa kuwa u wada kacay, laakiin qoladii gabalkoodii sii dhacaysa waa kuwa ku rasaasaya tareenka dhexdiisa, gabadhna ku dilay, gabadhna ku dhaawacay, ma soconayso gobolkaasi uu dhacay. Kuwa caada qaatayaasha ee mooday weli inuu Cabdi Cumar nool yahay, ee weli moodaya inay TPLF nooshahay, waxaan idin leeyahay war dadkiina dhinac ka raaca, gobolkaas uu dhacay, the game is over, ciyaartu way dhammaatay. Marka sida awgeed barbaarta waxaan leeyahay guuleysta, wacdaraad dhiteen, guushiina waad hantideen, inta yar hadhana waad israacinaysaan insha allahu tacaala. Barbaarta, barbaarta City waxaa tusteen in wax la diidi karo, idinku oo la calayin qaybiye, idinku aabayaashii la idinku diray, idinkoo laydinkala qaadqaaday, wada walba la idiin maray, la idin xidhay, qaarkiin la dilay, qaarkiin la jir dilay, haddana waxaad tiraahdeen maya oo maya oo maya, dulmi maya, dib u curasho maya, wax walba waa diideen. Marka waxaad muujiseen dadnimo, waxaad muujiseen ficil runtii mudan in la idinku daydo. Marka barbaartana waxaan leeyahay guuleysta. Ugu dambeystii waxaan leeyahay marka odayada waxaanan iloobi karaynin, odayadada qiimaha leh ee Addisaaba jooga ee iyaguna ku mintiday in ay dharka ka saaraan dulmiga jijiga ka jira iyo ka Addisaababa, ee adkaystay, ee dhallinyaradii ururiyey, ee Soomaaliya oo dhan ururiyey, ee hal meel igu soo wada jeestayna, waxaan leeyahay hambalyo. Ee ugu horeeya Suldaan Cabdiraxmaan Bade, Suldaan noolow shaqsiyad jirta baa tahay, waad muujisay waxa aad tahay, Allaha ku dhowro, ma iloobi karaya isaguna halyeyga weyn Cali Shucaac. Cali Shucaac shalay iyo maantaba waxaa tahay halgamaa ku dayasha mudan, Allaha ku dhowro, Allaha ku dhowro, cimrigaagana Allaha raajiyo. Wax walbaa diiday, quursi baa diiday, xaqiraad baa diiday,
iyo walba lagu dayay inaad gura dallaalaadis ama madaxa dallaalaadisaa diiday guulayso in yar baa hadhay. Waa kaadi cabdirashiidna uu kugu soo biiray baalal kale oo dheeraadaad heshay. Marka waxaan leeyahay waxaad tihiin qoysku dayasho mudan, ma soo koobi karo. Labadaa shaqsi baan tusaale u soo qaadanayaa iyo kuwa kale ay ku duulayaan ee hawsha habeen iyo maalinba u soo jeeda. Marka waxaan leeyahay Soomaali galbeed odayadooda, ugaasyadooda, salaadiintooda, aqoonyahankooda, dhalinyaradooda, haweenkooga, maanta waa maalintii midnimada, waa maalintii wadajirka, waa maalintii wadatashiga, waa maalintii hal dhinac aan uga soo wada jeesan lahayn waxaan doonayno. Reer reer waxba kuma qabsan karayno. Urur urur iyo qolo gooni u socota meelba ma gaadhayso. 1990-kiiba tusaale ugu iyo idinku filan, annagoo mid ah, annagoon iskala qaad qaadaynin, kanaa oo anelefa, kanaa siraaja, kanaa dulmidiida, kanaa barbaar ah, kanaa odayaal kale ah, kanaa sarda ah, kanaa magacan leh, kanaa DDS ah, annagoon iskala qaadaynin. Waxaan u baahannahay inaan isku dhimaadno, gogol nabadeed aan dhiganno, gogol dib u heshiisiineed aan dhiganno, aan tashanno oo ah war haddii aan Soomaali nahay, haddii aan nahay Soomaalida ay Itoobiya gumaysato, haddii aan nahay Soomaali galbeed, haddii aan nahay Ogaadeeniya, maxaa tala ah? Maxaan yeelnaa? Cod keliyaatay iyo gacan keliyaatay iyo af keliyaatay in aan dowladda Itoobiya waxay nagala maqan tahay oo xorriyadeeda oo xuquuqi ay tahay in aan u jeedin annagoo keliyaatay. Laakiin haddii aan u kala dhuudhuubano Dr. Abiy Axmed oo ay qolo waliba ay tiraahdo aniga keliya gooni waxan baa wataa iyo qolada kale yaa waxay iga qaadatay, haddii aan u kala dhuumano oon iskala qaad qaadno dee doctor Abiy Axmed ama qolada Oromiya maanta maamulka isla ama EBRF to Soomaali bay noo taqaana. Laakiin sidii EBRF hadaan u kala dhuudhuumano oo reer reer aan ugu kala dhuudhuumano oo urur urur aan ugu kala dhuudhuumano, waa sida la doonayo in quwaddeenna la qaybiyo, in codkeenna la qaybiyo, in annagabana na kala qaybsado oo qolo walba intaa dhabarka wax laga yar dharbaaxo la yirahdo adigaan kula haynaayo sii soco. Taasi waa quwaddeenoo la kala qaybiyey. Waa TIT beeraf 13 urur noo samaysay. Sababtay noogu samaynaysa waa in quwaddeenna ku kala qaybiso. Islaan kastoo caani leeyahay markii urur loo furay. Islaan kastoo caani leeyahay markii urur loo furay in quwaddeenna lagu kala qaybiyo. Maanta ma yeelano 1990-kii maanta ma aha. Midnimaan idinku baaqaynaa, wadajir baan idinku baaqaynaa. Haddii aan reer Jowxa nahay, reer Onalef, ma odhanayna annaga keliya jirna, annaguna waan jiraa, idinkuna waad jirtiin. Waan idiin baahannahay, qof kastaan u baahannahay, qofna kama maarano. Kii naga cadhodo walaalka waan ku baahanahay noo kaale. Maxaa tala ah? Maxaa yeelnaa? Inaan kula tashanaan rabnaa. Hal cod baan rabnaa inaan yeelanno, magaca Soomaalid inaan badbaadinno, annagoo Soomaali oo isku duuban in aan dowladda Itoobiya aan la hadalno. Hal cod, hal shaqsi, hal go'aan, iyo annaga oo mid ah in aan waxayaga aan doorano. Marka yaana naga kala faa'iidaysanin, yaana na kala qayqaybinin, yaana na kala qaadqaadin, yaan qoloba gooni loola shirin. Isku daya intiina gudaha joogtaa inaad is aragtaan, annaguna dibadaha waan is arkaynaa. Hal cod baan ku imanaynaa, hal cod baan ku tashanaynaa. Waxa aan doonayna waa mid keliyaate. Waxaana qayb, waxaana mideey waa Soomaalinimo. Marka in aan mid ahaano hal dhinac uga soo wada jeesano ayaan u baahanahay. Marka baaqaygu waxa weeyaan mid nabadeed, mid walaaltinimo, mid wada tashi, mid isku baahi. Cid walbaan u baahanahay, qofna laga maaran. Xataa maamulka Cabdi Maxamuud Cumar, dhalinyarada Liyu booliiska ah, maamulkiisa lama kala dirayo. Waqtiga la isla xisaabtamayo way gaadi, laakiin maanta maaha waqtigii la kala aarsanayay maaha. Nin walba wax uu geystay buuga igu qoran tahay, maxkamad cadaalada la wada horkeeni doona, ninkii dembila iyo ninkii kalaba. Laakiin maanta waqtigaan iska aarsanaynay maaha. Maalintan anagu aan dhexdoona isku mashquuli lahayn ma aha. Waxaan u baahanahay codkeennoo mida, annagoo oo mida, in aan Soomaalinimo muujino, cod keliyaatani aan xuquuqdina iyo xurriyadeenna aan ku wada raadsano. Marka qof kasta waan kuu baahanahay,
gobolka soomaali galbeed ama ogaadeen iyo kolba sida uu jecel yahay qofin ugu yeedhaba waa 2 iyo 30 reerood baa dega, 2 iyo 30 baan u baahanna, cidna kama maarano, cidna kama xiisanayna dhulka, waan wada leenahay, waa dalkeennii uuna wada deeqaa. Marka sidaa awgeed midnimo iyo wadajir intiina gudaha joogtina isku kaalaya cod keliyaatay. Waxaan maqlay weliba in uu boqorka ciise ogaas Mustafa uu gogol nabadeed dhigay gogol dib u heshiisiineed. Halkaa waa inay ka soo baxdaa midnimo Soomaaliyeed cod keliyaatay idinkoo mida odayaal, salaadiin, aqoonyahan, dhallinyaro nooc walba, in aad keligiin isku wada timaadaan hal codna aad dowladda Itoobiya aad usoo wadajeysa waxaad doonaysaan iyo waxaad diidan tihiin. Annaguna dibadaha sidoo kale waxaa laga yaabaa annaga jabhada ONLF haddii aan nahay iyo dowladda Itoobiya inuu wadahadal noo bilowdo. Wadahadalkayagu wuxuu sii xoogaysan karaa oo uu midho fiican dhali karaa markaad idinkuna gudaha aad mid ka tihiin cod keliyaatay aad tihiin. Marka annagoon iskala qaad qaadin oon qolaba riixaynin in aan cod keliyaatay aan Itoobiya ula tagno, waxa aan doonaynana aan wada sheegano u noo cadiya. Marka waan ku dheeraadaya, waxaan ku baaqayaa oon ka codsanayaa oon ka baryayaa qof kastoo Soomaaliyeed oo deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ay gumaysata degan, hadduu oday yahay, hadduu urur yahay, hadduu hooyo yahay, hadduu yahay, in aan cod keliyaata iyo midnimo iyo wadajir waan isku baahannahay meel keliya inaan uga soo wada jeesanno. Haddii kale qolaba gooni baa loola bixi doonaa, qolaba gooni baa loola baxayaa, qolaba dhabarka laga yar dharbaaxi doonaa, marka dambena in 13 urur oo kalena noo sameeyo, taasina quwadda lagu kala jabiyo. Oromia waxay halkaa ku gaadhay oo maanta fursadda ku helay waa marka ay tiri oromanimaana kulmisa, kii islaama, kii gaal ah, kii diin kala haysta, meeshuu doona baa kasoo waxay yiraahdeen oromanimahan ku dagaal galno. Taabayna guusha ku gaadheen. Annaguna Soomaalinimo iyaan guul ku gaadhi karnaa, laakiin reer Hebel, reer Siti, reer Jigjiga, reer Faafan, reer Mooyaale, reer Qabri Dahar, reer Dhagaxbuur, reer reer oo dhan ma khaarijinayso. Haddii aad doonaysiin in aad wixii aan soo marnay aan ka maydhanno, haddii aad doonaysiin wixiina soo marnay inaan guul ka gaadhno helenka aan hayne, waxaan ku gaadhin karnaa keliyaatay midnimo, wadajir, wada tashi iyo isku baahi. Marka waxaan ka baxayaa walaalahayow, waqtigii midnimada la soo gaadhay, waqtigii midnimada uga soo wada jeesano gudi iyo dibba. Xumahay waxaan kaga baxayaa oon kusoo gunaanadayaa, waxaan kaga baxayaa oon kusoo gunaanadayaa Soomaaliyay midnim, Soomaaliyay midnimo, wadajir iyo hal dhinac oon uga soo wada jeesano, hal dhinac oon usoo wada jeesano sidii aan xaqeena iyo xoriyadeena aan u heli lahayn. Soomaalinimaana kaga bixi karnaa wax walba. Oromiya midnimada waxay ku gaadhay oranimo, annaguna Soomaalinimaan ku gaadhi karnaa gobol gobol iyo urur dhama khaarijinayo. Gogol nabadeed iyo dib u heshiisiin baan samayn doonaa gudi iyo dibadba. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, halkaasaan ka wada socon doonaa. Mar labaad waxaan cambaaraynayaa dilalka arxandarada ah ee shacabka Soomaaliyeed, in guryahoogii laga dhacay ee lagu dilayo Mooyaale, Harar, Tuli Guureed, Jenecsani, Maayiso, Baabili iyo meelo kale oo dhanba. Maamulka Oromiyana waxaan ugu baaqayaa inay si degdega tallaabo uga qaadaan, dadkii xasuuqa geysteena sharciga loo keeno. Doctor Ahbiyan Axmedna waxaan leeyahay reerka hoos u eeg, reerka hoos u eeg. Inta dibadaha aad wareegaysad ku mashquulsan tahay dibadda nabadda dibadda, ta gudaha ka muhiimsan aqalkaaga hoosta ka gubanaya, dibadda waxba kama qaban kartid. Haddii aad ummaddan aad sida aad sheegay sida aad u wadatay ra-iisul wasaarena, dee waa in aad u sintaa ood u xaqsoortaa. Haddii aad qolo gooniya keliya tahay ra-iisul wasaare u tahayna, waan arki doonaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay meel kasta oo joogtiin, midnimaad ka bixi kartaan dhibaatooyinka iyo maxaan ku radaaya dagaalada laydinku hayo. Midnimaa noo ballana, Soomaalidu insha allah way guulaysan doontaa. Isna difaaca, annaguna waan idin difaaci doonaa.
guur iyo gobanimo, yaana na kala qaybin, yaana na kala qaadqaadin. Soomaalinimo, Soomaalinimo ayaa noo ballana, Islaamnimo ayaa noo ballana. Halkaasaan ka wada socon doonaa, guul baan idiin rajaynayaa, wayna dhowdahay inta yar aan israacinno. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Haddii aan in yar ku noqdo, waxaan ka xumahay ninkii sheegan jiray inuu madaxweynuhu yahay gobolka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar, ilaa iminka yacni inuu in yaroo tallaabo aana uu ka qaadin inuu sid u difaaci lahaa dadkaas Soomaaliyeed ee lagu xasuuqayo magaalooyinkaas aan soo sheegay. Laakiin odayaal nabadoon oo Addis jooga ku shiray inuu ciidan iyo dhaqaale intaalega ku bixiyo, iyadoo oo tulli guuleeda jaraxsanina dad Soomaaliyeed iyo Baabili lagu laynayo, waa ayaan dar weeyeen, waa wax laga xusho weeyeen. Laakiin isagu wuxuu yaqaanaa un dadka Soomaalida sidoo loo xasuuqay loo laaye, cadowga kale waa fuluu ka yah. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed isdifaaca, oramana waxaan leeyahay aqligu ha shaqeeyo, annaga hanagu mashquulina kuwii idin addoonsanaya annagu ma nihin. Annagu waan isdifaaci doonaa annaguna, laakiin aqligu ha shaqeeyaan leenayo, hanagu qasibina dagaalo aan maanta diyaar aanan u ahayn. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Guul iyo gobanimo, guul iyo gobanimo, midnimo, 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 midnimo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya daawadayaal. Mar baan su-aalaha iyo waxoo dhan baan idiin siin doonaa, laakiin iminka intaasaan yaan doosa inaan idinla wadaago. Insha allahu khayr baan rajayn doonaa. Wixii dhaliila aana waan qaadanaynaa, qalbi furan iyo maskax furan baan diyaar unahay inaan cid walba dhegaysanno, cid walba la fadhiisanno, cid walba aan doonno, mid shalay naga cadhooday iyo mid si kale u arkayay waxba waxba gooniya idinkaban wadno. Waxaan u soconnaa un in soomaalidaas la gumaysanayo ee soomaali galbeed ama ogaadeynayo inaan xaqiga aan soo ridno. Haddii khalada naga dhacana, dee dadaalka ubaynala gashay walakas nagama ahayn inaan cid walba dhegaysano oo una nasaxo oona noo caqli celiyo oo waxna noo sheegana diyaar baan unahay, qalbi furan iyo maskax furan iyo dhego furan. Aad baan idiin salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.